fadhigii 67-aad golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland uu shirgudoomiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi kuna weheliyay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliya ayaa maanta qabsomay waxana lagaga hadlay arrimo kala duwan oo salka ku haya bogaadinta doorashada qiimaha lahayd golayaasha wakiilada ee deegaanka ee dalka ka dhacday dhawaan iyo xeerar mafcuul ee qaranka Soomaaliland ugu horeyn waxa golaha shacabka reer Soomaaliland uga mahadnaqay sidii milgaha iyo xilkasnimada lahayd ee uga qayb qaateen doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha wakiilada ee deegaanka taasi oo kor u qaaday sumcada qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka jamhuuriyadda Soomaaliland mudaharaad Salaba Yuusuf Cali Koore oo markii uu shirka u dhamaaday warbaahinta faahfaahin siiyay ayaa sheegay in sidoo kale shirka la horkeenay xeerka hawlgabka shaqaalaha oo muhiimad gaar ah u leh shaqaalaha kala duwan ee reer Soomaaliland waxana uu yiri shirkii 76-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu la wadaagayaa farxadda iyo raynraynta iyo damaashaadka ummadda reer Soomaaliland meel kastoo ay joogto in Ilaahay si nabadgelyo ah uu inoo ku dhameeyay doorashadii ugu cuslayd ee abid la qabto ee ahayd doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii dowladaha hoose oo isku sidkan oo runtii aynan hore u arag ama aynan waaye arag badan u ahayn inteena badan ee soo joogtay doorashooyinkii kala dambeeyay Soomaaliland laakiin waxaa Ilaahay mahadiya oo aynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa sida milgaha iyo karaamada leh ee ay ummadda reer Soomaaliland qof kasta isaga xilsaaray in doorashadaasi nabadgelyo ku dhamaato si nabadgelyo aan aynu ugu codayno waxaan leenahay qof kasta oo muwaadin reer Soomaaliland waad ku mahadsan tahay sidii aad uga qayb qaadatay ee aad u codaysay iyo sidii aad nabadgelyada u ilaalisay labadaba aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waxa kale oo la horkeenay xeerka hawlgabka shaqaalaha Soomaaliland oo ah xeer aad iyo aad ugu muhiima ummadda reer Soomaaliland hadday tahay dadka muddada dheer soo shaqeynayay oo u baahan in ay shaqada ka nastaan qaabkii ay u noolaan lahaayeen iyo qaabkii ay xaqooda u heli lahaayeen iyo kuwa dhallinyarada ee wax soo bartay siday shaqo u heli lahaayeen labada dhinacba ka jawaabaya ayaa saaka golaha la horkeenay oo runtii si aqoon iyo xirfad leh oo indheergarad ka soo shaqeeyay oo caalamka dad badan oo aqoon yahana loogu yeeray oo la jaanqaadaya miisaaniyadeenna iyo qaabka waxaynteenna intaba oo aynu isleenahay horumar bay runtii lagu tallaabsaday weeye dhan kasta xeerkaana waa la qaybiyey waxaana warbixin fiican ka siiyey golaha wasiirada gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland waana la soo akhri doonaa waana la soo gabagabayn doonaa isaga oo dhaqan geli doona dhowaan golaha wasiiradu wuxuu kaloo aad iyo aad uga wada hadlay oo laysla falangeeyey gabdhihii tartamay gabdhihii jamhuuriyadda Soomaaliland ee tartamay ama golo wakiilaha u tartameen ama golo dowladaha hoose ha u tartameen xukuumaddu way garowsan tahay in aan tiradii la rabay ee loo la rabay inay ka soo baxaan labada gole aanay ka soo bixin xukuumad ahaan aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanu la jirnaa dhammaan gabdhihii aan soo bixin xisbi kasta oo ay ka tirsan yihiin waanu dhinac taagana waanu la dareemaynaa xanuunka iyo tartankii dheeraa ee ay galeen inaanay guushii gaarin laakiin waxay inoo noqonaysaa waxbarasho hor leh iyo sidii gabdhaha Soomaaliland ee mudan aynu u soo saari lahayn inaynu fakar ka qaadanno laysu yimaado laga wada hadlo aynu dhan kastaba ka toosino si ay gabdhuhu siyaasadda uga qayb qaataan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee garwadeenka ka yahay Muuse Biix Cabdi waxay diyaar u tahay inay gabdhaha la kulanto la fahmo wixii gabdhaha caqabad ku ah laga wada hadlo si macnaleed loo lafaguro dabadeedna loo baneeyo
space ay gabdhuhu ku soo gali karaan siyaasadda iyo golayaasha qaranka intaba. Waxaa kaloo muhad mudan inaan ku hadlo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka qayb galayaan imtixaanadii shahaadiga ahaa 32,900 oo arday oo gelaya dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaanu madaxweynaha iyo golaha wasiiradu bay idin rajaynayaan in aad Ilaahay idinku taageero imtixaanka oo aad intiina badani guuleysataan oo imtixaanka ka baxdaan idinku u gudbi doona dabaqa waxbarashada qaybtii labaad. Waxaa horumar weyn ka muuqda sida aad u aragto nambarka 32,000 oo arday iyo 900 oo dugsi sare iyo dugsi dhexe inay imtixaan u fariisanayaan. Waxaa halkaa ka muuqda sida aynu maalin kasta u sii horumarinayno waxbarashadeenna. Jaamacadahana sanadkii waxaa ka baxa in ka badan 6,000 oo arday. Waxaad halkaa ka qiyaasi kartaa qaabkeenna waxbarasho xawliga ay ku socoto. Guud ahaan ummadda reer Soomaaliland waxaan leeyahay guul, waynu tartannay qof kasta oo reer Soomaaliland doorashada uu galay, hadday xisbi mucaarad iyo hadday xisbi mucaafad iyo hadday qof ahayd iyo hadday gabadho iyo wiil lahaydba, waynu galay guul baynu ka joognaa. Adduunkana sumcad weyn weyn oo aan hore loo helin ayaynu ka helay. Markaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay, qof kasta oo reer Soomaaliland meel kastuu joogo wuu guulaystay, kulligiin guul baan idin leeyahay. Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.